iyadoo sinabada ay ku soo gabagabowday cod bixintii iyo ku dhawaaqista natiijada hordhaca ee hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod ee saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxay ugu hambalyeynayaan shacabka Puntland ee hormuudka u hirgelinta nidaamka doorashada guud oo ka hirgasha Soomaaliya oo dhan. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan xamaasadda ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Qardho, Eel iyo Ofeen. Sida ka muuqata tirada badan ee codbixiyaasha ee soo baxay, waxaan rajaynaynaa dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha dheeraadka weliba soo saarista doorashooyinka dowladda hoose ee guud ahaan dowlad goboleedka Puntland sanadka 2022. La hawlgalayaasha waxay ku amaanayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso doorkooda geedisa codka iyagoo si gaar ah u xusay wada shaqaynta wax ku oolka ah ee ka dhaxaysa guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TIBAC, ururada siyaasadda iyo weliba ururada bulshada rayidka. Guushan dhiirigelinta ayaa muujinaysa suurtagalnimada in doorasho guud ay ka dhacdo Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamku waxay hoose ka xariiqeen sida ay uga go'an tahay inay taageeraan doorashooyinka marka ay ka dhacaan heer deegaan, heer gobol iyo weliba heer qaran oo dalkoo dhan ah. Yasir Abdulladif, SBC. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.